السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام يا لبنتي وحماتي لي يا بيي رق بضانة أو كتشرة ولاها كورتي ده وهذا يوم قايلين يا ليه حلقو تاجيرو تقالنا قصة ده aaga bariga amba waxa laga galo dagaalka qeyb laga qaado su-aasha meesha imanaysa waxa weeye horta meelaha u dagaalamay Soomaaliland xorriyadeeda waa la garanaya waana caan meelahaasu waa beelihii difaacay qaranka Soomaaliland كمد يا هاي مشاهد لحله كمد يا هاي مشاهد محمد علي رجال جوح الحلي شرط شرالك السيارة كل جوب بختينا يي تهذا لبعضنا لقى صوف فرن شرط شرالك ما أنت اللي يا هاي دجال بعد شريك عليك السوق يبقى على السوق قات أولو يريو بلا هاك على ولي بس سبيشال بيشك راح يجلس بقى على dagaalkaas imika ka dhacay koo meesha la raaho aaga bari maqdax xaraana inaan ka qayb qaadano haddee maanta soomaali weyn lagu tuhmayo xisbiga watani oo lahaa soomaali weyn buu kusoo jeedaa maantana lagu dhiga hadli jiray loodhan jiray magaydaan inaad kursi heshaan maantana kii dadka ku tuhmaya faraha ku fiiqay ilay qaranka soomaaliland baa lagu soo duulayaa ee askaru noqon meyno loona la dagaalan maayo waana ayaan darar runta wax laga ayayo xoodo weeyaan laga khajilo iyo beelihii kale Soomaaliland aan la ogolan inay xataa kursiga dalkan aanba mustawa meer sare inay gaadhaan in loogu dhaho marku dagaal jiro oo kaalaya Soomaaliland darbaatiin inta kale ma tihiin waa wax runta aad iyo aad lagu u fool xun oo u baqalansa u dhaqan xun Soomaaliland beelihii ka soo xoreeyay Soomaali weyn waa la yaqaanaa ee u dagaalamayay ee difaacayay ee xorriyadda keenay ee jeelalka jabsan jiray ee magaranaysaa ee dadka isaaqa jeelalka soo xoreeyay cidda ahaayeen waa la garanayaa jeegaantan iminka xaalaanta boobka dadka ku boobtay ee darajooyinka isku soo taxday ee beelaha kale ummadda reer Soomaaliland doonaysa inuu u dagaalanto ee u dagaalanto ayaan anigu la ka yaabsanay wax laga khajilaa jeegaantu waa tii lahayd watani baa ayaa koonfur jooge koonfur baa la garanaysaa walata ninkii lahaana waa la garanayaa waa ninkaa shalayto calanka loo guuri waayey Jibuuti in loo suuro calanka Soomaaliland afkana ku leeyahay Jibuuti baan ku soo koray Jibuuti baa ayaan caanale ka ahaa waa ninka lalaha musabbiix marka waxa weeye waxaan halkan ugu baaqayaa oo si rasmiya la hadlaya beelaha Soomaaliland ana atrafta ahayn ana jeegaanta ahayn inta kale waa xalaal waan la hadli karaa labadaa beelo ee jeegaanta waa labada beelo ugu xaalaansan ugu qabyaalada badan ugu munaafaqada badan inamadeena adgeysteen jiidaha hore hadday yihiin beelaha Soomaaliland iyo hadday yihiin beelaha arabi hadday yihiin beelaha ciise hadday yihiin beelaha dhulbaxantay hadday yihiin beelaha kasoo waxaan leenahay si baaq dheer baan ugu baaqaynaa iskaga soo baxa dagaalkan dagaalkiini maaha jeegaanta iyo soomaaliya ha isbarato jeegaanta iyo soomaaliya ha iska dhirigto jeegaanta iyo soomaaliya ila waa ti dadka ku tuhmise ee ku lahayd soomaali weyn baa ayaa laga yani quwad iyo magalasa iyo mujtamac dhan iyo ummad dhan bay ku tuhmisay inay tahay Soomaaliya bal waa taas imikana ha iska celiso wax laakiin dadkii ka dhigtay ummadii reer Soomaaliland iyagana askartoodii caruurtooduna xagga dambe fariistaan oo diirad ka daawadaan oo amar bixiyaan beelihii kalena iska soo horreysiyaan waa ayaan daro waxaan leenahay ka baxa dagaalka dagaalkiini maaha looma baahnayn fiidiyo yar loo soo duubtaan sidii doorashooyinkii hore aan ogeyn maanta wada xaalaanta baqtigaad ku boobteen
انت فيديو صوت شرطان يدور لواقع رصاص نبغى شيء سان لدعان ولا عيدا كي قرن كأي ساقول استي هرت فوت الشوب كرير كل مية وكل دريا وح معنوي ده عادي دوك اتسوك عن سالم ما تشرتو ادون كنا وسود ديال جروب ان امك لا يقلط دقال من هاي ذيك ان حقوق يلا تان تلك القوانين كتشج انت مسوني تلا عليا كل مية دت كيني بقى امك دباتيسن او امك قف كستبر هذين هي فيزا تركيا سوق صباح لها سومالا هيربت قاشتين ومدو بس نعضو هيربت قاشتين ان حوله سوما اللي انو دان لقوا اي ان لقوا ابسدو مقرنصة وح دادكي نورشدو دو مالميت كاين كفي سيلة برعو وحاواني سو او ابارتو ليس ما انتنا وحالي دي انما دي اني يددكي اني انت عشورتي كدام يستبقل دولار بان سين ناسكاريك تشيد ده هلو لو صوت ده قالن سيدك عروي ان يري حالان تكو كوري اللو يلاليو تاسو حالي تبي حبيبتي قحوي وحن لقبا هيا هاي لما انتين بيلاها كلاي السومال لاني حلاش عان لبضا حالان اهين ايدن كقرن كوتشلا اسكاقا صوبحا نو شاقا رونتا لو ددكيني باتينا كوانا نكو شاقان تومي تشوشين هدير ديمانا يالي هديك نولانا يالي هدا لا يقصب يلا اللي دي هين أمر بانس إذا نايو وحلا يرس الله صدق على ما حدود السو شجع أبغى لسا سبوتلاند نو صو شجع أنك إذا كلا هلا يا فرين تيبا قاود ريا نو صو شجع لو حق قصب متشرو ما هم من المعقول من العقل إن قلنا تلاهو كنتهم تطت كنت تلاهو واحد كسر شيء دم قلنا تلاهو هدول نو والله إذا كنت قال قلا تانو كاسكري من قلنا يو لايف شاكت كان لسوه وده واح لسو شاكيت هو لسو هو ضمن غونه مدري سو مال لأن قام بقارتي إن أنا قيب كقاضم دجال كسوه واللي ب بيش بيلاها حلاش الله الله ما هبيلاها كله بيلاها ضل كلا حقائق بيلاها أغلبية ضل كدجن اللي هو نقول هاي طول شديد وذر دعدي واحد طول شبختي حرانة ولا قف وشل سوف الجكرستي أود على دم الملتريا ميانة هين كل مية كوي حافظ أحمد أبحال لها نيو هرقيسة عيدا سوهر دقي أو تشيغانتا ميانا هين كوي برعو ببايا كاريال أو سوهر مقالا سوهر دقي إنو اللي عاد دقاقة ما أنت محاد سلبان قال لقا يلينا يو اللي إيه لما أنتي كعو دقاقة قلا سواش واتا يدا استابانيسا ميانا هين صدحي طبان كي نوفمبر مركي عيدا ماذا لو هر دقاي dadkii shacab kale oo ar dhaqaaqa waan taagnaa waan arkay anigu dhahaygan ku arkay hayn yurzaq banha maana kuya hayn kuwa duu yaran samanta leedihiin kale qaranka Soomaaliland naga celiya Soomaali ween marka tiina xaraam be ila tahay dad kale waxa la tahay tiina xalaal weeyaan dad kale waa xaraam weeyaan kursiga qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland la wallahi billah ma dhacayso iska celiyadu ku ولا أربا كل ما نيجي كاستويم كصوف لهم تقال والله سووا حبنا وتقال صوص عدان ولا سكدر جي دوركن لكن واحد شعلة هاي إن أنا كي قيب قلين هدي السمروني هين وحلا هذي بلا السمرون بلا هلا يا إرفعت سن أحد كل جا قاضو عنده هاي كوير كي لجا قاضو كوبي صدم دولار إني تبوتي تقال إسكو سود ويان أهل دودة وحلا dagaal kasta ba arutiin yaalka ku dhiban hadkii baa la yiquuri waayay inaad ka gudubtaan oo la macmilaa dad shisheeya oo la macmilaa inaad tihiin dad magalan sax xuquuq lehayn dalkan oo la iga gura xoog laga qaada oo la igu cala keefa inaan kala oo magalan sax oo jeegantana halkaas u fadhiyaayo oo ka soo jeeda wuxuu doonayaa inuu dad idinkii isagu xurriyad iyo gaarigiis ku gala Djibouti idinkii awd laha yemen daqadan boqortooyada awd lahana ya oo xukumi la ay magana sawiligaad ba taariikhdeedii baa walba jirtay oo la ingiriisku yiman jiray waxa lagu leeyay $200 bix suuh ayaa laga ay xoodo weeyaa disgusting marka waxa la hadlayay teeda labaadna belaha dulbahanta la hadlaya maanta waa waa waxa dhahri shamsu waxba la kala reebay ma waa la isqaawinay maalaam qabyaalad la tabi jeegantu waan soo fuqinaa anaku ceebahooda oo dhan الله الله بيلار دول بحنت شرفت يو التاريخ ده هلك السومال الآن كله لابد يكون يو كابي طبعا كي لابد طبعا كي بيشي تضابط تاريخ ده اسمه لوانو وحل جي ببياش الجلي لابد يكون يو استغفر الله لابد يكون يو كابي طبعا كي بيشي تضابط
maalintii karshaale bebeyo la geliyey, maalintaas naxdintii qaaday ilaahin baa ogaa. Aad baan ugu naxay, weli mimrigayga ku jirtaa tawqeydkii iyo xilligii. Adciyaalkiinii ubadkiinii la geliyey babey iyo kaariyaal iyo magaranaysaa lagu tarfi galay. Yani cadaawaddu halka ka gashay jeegaantu ayaan tusayaa, jeegaantu halka cadaawad ka gashay ayaan ii sheegayaa. Waxaa lay wax ee reebatay totale mabay jirto, waa marberihii xilka gacanta ku dhigtay. Waxay garan weyday laba beelo ayaa baraago isku qabsaday, bayna xun yihiin baan tusayaa. Laba beelo ayaa baraago isku qabsaday oo baraagahaasi ayaa ciidankii qaranka iyo saanadii iyo militarigii la dhaceen buu hadlay. Haddaanu kasoo gaadhina suldaanka amri una seen xirsiqani beli horaaba geli lahaayeenba, laakiin Allah sahlay qada allahu mashaa waa laga soo gaadhay, waa la yaabay. De inay xun yihiin baa halkaa ku tusaya jeegaantu. Waxa weeye yaanay maawaalin, yaanay khiyaameynin, waxa lay waxay soo wadaan mana jirto boob iyo dhac iyo abaar iyo cuqdad iyo naxli iyo xumaan iyo sirnaceeb iyo ducufnimo iyo fulaynimo israaciyeen. Bal u fiirsada imika hal fiidiyo oo leeyihiin jiidda horaan ayaan iska dagaalamaynaayo waa kaase gaadhiyaal junuubi suudaan ku lagu qabsaday oo janjaweedka ku qabsaday iyo magaladaas qoladii ayay meel fog ka soo duubeen leeyihin ciidankii qaranka dagaalamaya. Oo ciidankii qaranka ciidday goobtu ka dagaalamay waa la garanaya, ciiddana waa la garanaya, geedaha loo soo saartay meesha ciidda lagu dagaalamayo biyo sida taa waa la garanaya juqraafiyadda ciidda. Gaadhiyaal baa gubtay, waxbaa la gubtay, saasaa la leeyahay. Ciidanka Puntland maaha ciidan saas sahalsan oo dhabarka ka dambeeya waxa ka dambeeya waa la ogyahay. Calay kusoo noqonaya hadalkayga. Gobolada Bari danba way kici doonaa maalin dhow. Danbe ayaa calan cusub lagu arkayaa, danbay u goosan doontaa, danbe ayay noqon doontaa maamul gobol ka duwan ma Soomaaliland. Walaa Puntland baa u baahan inay soo farageliso, walaa Soomaa jeegaanta u baahan. Iskeeda dadka joogaa ayaa iskooda u kacayo calankooda sudhanaya. Waana gobolka ugu weyn uguna kheyraadka badan ugu quruxda badan Soomaaliland. Jeegaantuna halkaa wax wujuud ee ku leedahay ma jirto, waa la garanaya. Waxa farafara ku tiris bay ku nool yihiin. Anyhow, xil laga baahanya aan farinteeda u faraya weliba qolada reer Bariga ee jooga, ee ciidooda hooyo jooga, gobolkiina ilaashada beelaha degan. Insha Allah dhowaan haddaad aragtaan dhaqdhaqaaq ka soo baxa gobolkaas, taageera oo lagu hool jiraa oo lagu soo maqay. Laakiin wiil yaro oo kasoo dhergay Shaani oo kriimsa soo mariyo dires soo gashaday, yaa kaa haddaad aragtaan halkaa ku aragtaan janaasadiisa. Bilaa janaase ku dilaa janaase, yani bilaa janaase, janaase ha u quurina. Jeegaantu waxa weeye kuwii ceelaf weyn masaajidka ku burburiyey, sidii ay buu hadda babayaasha u geliyeen xumaan iyo cuqdi iyo naxli, ayay ceelaf weyn masaajidka ilaahay Allah lagu caabudayna ku burburiyeen. Waa wax Allah, yani waxa weeye qoom loo soo diray, khuliquu liajli fasaad, yani waa qoom loo soo diray inay ummadan isku diraan xumaan iyo cuqdi iyo naxli. Maanta anigoo nin galxajsa imu igu yeedhi Kristan leeda dagaal soo gala, kuweyga ku jiray imika jiidda odhana waa lagu hoolisan yahay. Nin kastaba saadkiisu lacagta lagu soo dirayaa, waanu ka soo baxayaa insha Allah, waana lagu maqan yahay liiskii ku jiraan imika. Ha ku farxina, idinka ubadkiina ku dhimanaya dagaalkan. Dagaalka wuxuu noqonayaa dagaal idinkii khuseeyo un keliya jeegaanta. Walaa Carab buu khuseeyaa, walaa galxajs buu khuseeyaa, walaa warsangeli buu khuseeyaa, walaa dhulbahantu khuseeyaa. Dadka aada u yeedhanaysaan waa dadkii aada marna babayaal ku kicinayseen, marna aada codkooda iyo xuquuqdooda fartooda ku quulayeen, aada u soo walaaqo foojare u soo iibisteen. Had markii dambena babayaal ku kiciye kaariyaal ooyo qori aad ku tiraaheen caal dhaqaaqa. Maxaad askartan aad kolba markay wax dhacaan maxaa xaafidihiina u geen weyday idinku haddii rabsho dhacdo? Ma geenaysaan? Tee waxaad u soo adeegsataan waxa weeyaan waa dadka muwaadiniinta reer Soomaaliland ee iga awoodda badan, ee iga
iga maqalansa baaxad badan ayaa ku bajisan dirays yar oo jibuuti laga soo talay ma shaqaynaysa taas Soomaali ma weel burburaysa dhawaan waa loo diyaar garoobaya ma garata ninno noqon meeso dirays malaytalo soo dirays malaytalo dirays malaytalo soo gashadis leey dirays malaytalo gashada dirays malaytalo gashadis leey qol la soo qaasa qol la soo qaato leey walaa butlan ciyaarta game kam kale ciyaara laakiin ha ku farxo ha ku dheeraaninayo nimadeena ku dhimo my life jacket nan noqon maayo sida nimanka idukuna ma raaxaysanaysaan waa inaad koobka dhimashadana dhadhamisaan oo aad ka dheregtaan oo xabaashiina la arkaa dumarkiina sayadana qaataan oo jeegaanta la ardaya kuwiinu ha ku goyan dagaalada laakiin kuwiin anagu beelaha Soomaaliland ee xalaasha ee beelahaas oo dhan la hadlay ee anigu maanta ka xigsanay dadka kale waan farxa markaan arko qof kasoo jeedaan jeegaanta ahayn sababta keentay dee jeegaanta waxaan u aqaanay inuu demokraasi ah dad amgalansa aan qiimo lahayn ma qarinayo magacooduna la sheegay waa habeesha habar jeclo iyo beesha habar wal runta waxay last minute kiun bay garteen inay jeegaan noqdaan laakiin intii oo dhan waxaan u gashan jiray googolad iyo dirac waxaan jiray qaran Soomaaliland baan nahay markii dambena nigistaan iyo keeshi laba soo qaatay way cadaysteen warka cad baan qaban lahaa ku go'a dagaalkan ku dhinta ku baaba'a ku gobloma waxaan u baaqayaa ciidanka qaranka halkayga daawanaya fiidiyoyagana gaadhsiinay qaar inay ku maqlay telefoono this war is not your wars it's not your game it's not your part of it come back home faamilkaagii reerkiina isugaya calankan aad u dagaalamaysaan waa calanka lay diiday inaad si fiican idinku aad maqlansa aad ku raaxaystaan aad calankeeda qaadataan xoog iyo jujuba ayaa maqlansa doorashada lagu mariyay adduunka caalamkana been baa loo sheegay waxaa lagu yeedhnaa waxa weyaan doorasho xalaala cala sadiin dhaha jirisa farti baa la marinaya aniguna ma ogina lix bilood shan bilood ka horbaa waraaqo koobiya ayaa maqlansa lasoo koobi garasta oo la dhigtan meel ee dabayshu soo saartay ilaahay waxa weeye shirkadihii telefoonada la isku quuri waayey inay jeegaantu xaaraan tahay baan tusayaa shirkado shuraako noqday oo reer Soomaaliland oo tolisum ku jira oo cid kasta ku jira ayaa la leeyahay nin laga soo mustaafiriyo dalalkan Jibuuti meelahaas leeya waa loo xidhaya waayo waa nin reer hebel oo jeegaana kuwa kale Soomaalilandan maaha haddaag waxa weyaan waa nin baasaboor kale sitaa shirkadihii ee sheerku ma diray Soomaalilandna waa lala dagaalamaya bal imikan xaqaaladdu halkay gaadhay baan tusayaa xaqaaladdu halkay gaadhay edabdaladu halkay gaadhay marka dagaalka dhacana waxay leeyihiin kaaleyan anaga kana soo qayb qaado dagaalka dhinta may darajooyinkan axmed maxamed siilaa igu suray ee beenta iskaga celiya wax odayga raqda khasiiska ee weliba ka guurtiga fadhiya maantana ka muusanaabay lahaa salaban gutiis ee ka lahaa hala galo ciidanka qarag inta salaamaalo gaalo inaad kiniinkiina soo cuntay kiniinkana intaad cuntay salaamaalo gaalo oo adigu yararkaaga ingiriiska ka keen jiida qalankana dirayska oo xidh ha dagaalameen ha ku celiya ha ka celiyan adiga kursigaaga waa wax ridiculous ah kursigan la fadhiyo garan maayo hooyadii baa leh maabihii baa leh maawoogii baa leh waa odayaashii hore meesha joogi jiray way khashili jiray way xishoo jiray odayaasha adigoo dhuuban oo diifkii kara ku saarayay dufanku salaman gaal guurtigan daahri aan u dhiibay maanta maba socon karayo ba waa kan dhiyar asii jeeniska noqday baruurta saalan waxa weeye waxaa la baahan yahay de ma dhigaysan karayno wax kastaba khuraafaat iyo been ma dhigaysan karayno jeeganay suunka ha xidhinina ha iskiijinina yararka iyo nimada meelaha kale Soomaaliland jiida dagaalka ha u dirina idinku iska celiya wax oo ku dagaalama waa wadi la sheegta inimadiina dalashada beentaas ku suur dheela aad shahaadada beenta u soo samaysay leedahay Ethiopia ka shahaad ka soo qaatay dee ha dagaalameen qoriga ha qaateen laakiin aniga kayga ma qaadanayo dhiigaygana dhibic dhiiga ku lumi maayo Soomaaliland beer hore dhimatay Soomaaliland waxay dhimatay 13 November ayaa ugu dambeysa waga waxa weeye salaamaya aadna waa nin salaamaya ma doonin inta ku dheeraado waxay qosliyay guurtida guddoomiyaha inanka yar ay ka qeylinay maanta guurtida
in yar waxa la ka daran koofida la soo talanayaa oo la xisga dhigay odayaal inama yar oo isku dhiibay xilalka ku bishaareysta Soomaaliya oo burburisa wa aajil ama aajil oo burburisa sidan hadii ku jirto oo yadoo kan wala hadalnay waxba qarameen maanta absoofirki guud wala hadalay dow waxa noo sheegay in meeshaas ay doorasho bakhti xaraana homepage kuna ku soo galiyeen laakiin ku amaanayaan in dadkii Soomaaliland qaateen ama nabadgelyo laakiin ma qaadanayaan nabadgelyo insha Allah waxa qaadanayaan baaq culadeed maalin dhow baaq culada ayaanu ballan qaadinaa insha Allah in amni qolan shagaato aanan helin meel kastaba lagu ugaarsan doono haddii gudaha noqoto iyo haddii dibadda noqoto anagu waxaan lahayn tababarayaal dadkeena barayna sida shacabku u kaco xuquuqdooda u qaataan tababarayaal iska celinaya dulmiga tababarayaal dadka soo kicinaya tababarayaal dadka baraya xuquuqdooda adigu laakiin jeegantu maaha xaq ilay tiraaho qori dadkii shacabka Soomaaliland lahaayeen amba techniques dadkii shacabka reer Soomaaliland lahaayeen anagaa fuulaya anigu baa adeegsanaya haddaad leedahay sida dee qorigan waa laga furanayaa si laga furtay maalintii dhawayda burco nimada marka kaceen dhowr askar laga furtay aad laga furayaa ya tireeskana waa la soo talanaya ka waxa weeye baaq baan ku darayaa dheeraad iyo baaq weyn qof kastoo halkayga daawanaya inaan walaalkii ha noqdo amba inaan abtigii ha noqdo amba qof xaggaa jiida ciidan qara ku jira si dhaqsa oo degdeg soo bax waayo ma mudna dagaalkaasu inaad ka qayb qaadataan cidda dagaalka ka qayb qaadatan waxa weeyaan ahlu nnaar waa waxa weeyaan waa qof walaalka oo Soomaaliya dilis ama xabad taagas marka waxa weeye waxaa mudan oo la dilo oo u baahan laga takhaluso kuwan ciidda kula degana ee ku ogolan inaad makalan saa inaad xoriyad ku noolaatid ambad magalas dalkaaga xoriyad ku cabirtay amba dalkaaga xoriyad ku fikirtay amba dadkaaga codkaaga dhiibatay cidda jeceshayda ku noqdo hogaan waxaan la yaabsanay marmar qaarkood waxyaalaha aan boqojeeda isku weydiiyo maskaxdeeda dowladda xamar berigood waxaan ka cabin jirnay aan odhan jirnay xamar baan la duqaysay xamar baan la aastay xamar baa xoolaheena dekada kala soo baxisay xamar baa ayaa magalanaysaa saan la samaysay bal waxyaalaha iminka ka socda toddobadii sano ilaahay baan igu dhaariyey bal eega muuse bixaale waxbaan hakiyey caqliga ummadda reer Soomaaliland baa la xaqiraya waxbaan hakiyey oo mashruuc meel la boobo oo berbera lagu boobo ayaan hakiyey oo xisaab celin baan doonay la soo celiyo iyo dhulakii la xalaasho oo dhan iyo dhulakii la iibiyo dhan baan hakad ku geliyey ma haddee dan iyo qaran u qabo Soomaaliland uu hakiyey ma waa wasladeedii xaaraantee aan cuni jirin meedayana haddaad isiin weydaan dee waa anaa iskeen ka cunaya sistemkaasaa lagu jiraa waa taa muuse biix bilowbay waa inteedii yani waxaan u hakiyey anaa inteedii baan doonayaa awayaal macno eeg hakigu nooc buu qaraar u yahay dhowr sawir buu leeyahay waxaan ugu maqalaa gudoomiyaha maamulka gabile in hudheelada ku wareegayay magaalada Kaargeysa oo wararkan soo gaadheen in cidba u bixi weydaba dadkii caadi maqaxeesha iska fadhiya laba ilaala la socda wuxuu sugayaa miskiinkan boobe meesha wuxuu sugayaa dadka ka kacayaan cuntadooda oo u tagayaan soo salaamayaan wuxuu ismooday inuu yahay wuxuu isku akhriyay malaa'id isku daawaday inuu yahay inuu ciqaab iyo magalansa iyo madaxweynihii taahir yaal kolba maqaaxiyada bakaay galay oo isdoon iska dhigay in dadkii malaa'ina ku soo carreey jicday cid ku jicilo maanta ku arkay samuuse bixu arkay samay shirtay way soo tirtay dadan buu xoolahoodi iyo cudkoodi boobay maadaama boobay uu dhacay teen hudheeladoodu nabadgeliyey oo xaafadiina iyo meelihiina ku meyrayso madaxweynaha maamulka gabile baan la hadlay halkaa xaafadaha ku meyrayso waxa taana waan garanaynaa amba Jabuuti shaah ka soo cab amba shaani soo rid anaka madaxweynena ma tihid Soomaaliland madaxweynuhu ma tihid gobolka Soomaaliland na kuma ogola kumana arkiso adigii sool adigii lagu diiday ilaa 5 mil ka qudbadeysid barina ma tegi karisid burcana way ku sugaysaa awdalle boorem waa ku ciyaalkii kugu fooriyey oo ku yidhi
وطني وطني ذا قري بركا وتشي قاعد كل كم رسالة سن هدالة هرجيسة سن بصدها أيال ياب كله حافدي هنا صورة في بانلاين مع مركا مدح وين مع مركا قبلي وحكوا السوق يا إلههم باوك وخاص وباق السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مرتبة كسؤال ليا إنما ذكرت قلبي شيدة هراء كسوة شلة بيلا سوى مالا وين صوها لنا بابور بني صدرنا كسوة بحد قلقا العقل وين قل صدرنا إن شاء الله السادت كينا سيد أخصاق صبح شكانت اللي وبا حيين تقالنتو يدوكو تقالنا مدحسك عليا لكن لك هذا رو ولا كينا كل يوم مايو إن هذا كينا كل يوم مايو صاحب كينا كل يوم مايو شكانتو يقو هايسكول نحدو هايسك عليا هايستفاع وبالله التوفيق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.